degmada Ceelfayni Galbeedka gobolka Sanaag waxaa maanta lagu wareejiyay gaari ambalaas ah madasha lagu wareejinayay gaarigan waxaa goobjoog ahaa waftigii wasiirada ee nabadeynta u joogay degmada Ceelfayni ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay Mukhtar Saleeman oo wakiil ka ahaa Naahila Shamsi oo ku deeqay gaarigan waa maalin farxadeed aniga Mukhtar Saleeman xajasiina waxaa sharaf iyo maamuus iyo karaamo ii noqotay inaan gaarigan soo baxo labaatan ku wareejiyo wasiirada uu hogaaminayo wasiir maxamed kaahin gaadhigaas oo loogu tabarucay niman maxsiin ugu tabarucayeen degmada Ceelfayni si ay u kafiiso baahida caafimaad ee degmadan iyo magaalooyinka tuulooyinka ku xeeranba dhankooda waxaa hadalka isaga kala dambeeyey isuduwaha caafimaadka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceelfayni waxaan maanta halkan kula wareegaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag gaari ambalaas ah oo nooca casriga ah oo loogu talagalay gargaarka degdega ah inuu gudbiyo marka hore ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar labaadkana cid walba oo kasoo shaqaysay in gaarigaasi uu soo gaadho goobtii iyo goortii ugu habboonayd ayaan uga mahad celinaynaa waxaanu si kal iyo laaba oo mar labaad iyo mar saddexaadban uga mahad celinaynaa muxsinkii gaariga ku deeqay in loogu adeego cid kastoo jilcisan hooyada iyo dhallaanka ugu sii nugul yihiin oo magaciisa la yidhaahdo waa Naibu Shams Al Imaraati aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waxaanu leenahay wax la bixiyo la sadaqadaysto wixii ugu fiicnaa ayaa soo dhiibtay waxaan u mahad celinaynaa oo si kaliya laaba ugu mahad celinaynaa Naibu Shamsi iyo muxsiniinta kale ee gaariga kan aad iyo aad u qiimo badan ugu tabaracay ummadda reer Ceelfayni waqti loo baahnaa iyo baahi jirtay aad iyo aad ugu muhiimsan ummadda tan ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha maxamed kaayin axmed xiriirka golayaasha maxamed xaaji aadan cilmi dhallinyarada iyo ciyaaraha boos mire maxamed iyo weliba la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda cali maxamed warancadde oo dhammaantoodba sheegay in baahi weyn loo qabay gaadhigani waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mukhtaar oo hawl aad iyo aad u wanaagsan ka soo shaqeeyey oo kala soo shaqeeyey mas-uuliyiin manaasib sare ka haysa dalka Imaaraadka Carabta oo gaarigan ambalaanska ahi inaga dambeeya oo in degmadan Ceelfayni loogu ugu daaqnay soo qalqaaliyey soo diyaariyey waxaan marka ugu horreysa ku mahadnaqaynaa Naib Shami oo halkan Soomaaliland nagala shaqeeya mashruucan maxaan ku raahdaa koridorka oo kambanigiisa Bilxurmo uu qeyb weyn ka qaadanayo iyo mas-uuliyiinta kale maxaan ku raahdaa mandaqadooda joogta Raashid Al-Mansuuri iyo Axmed Raashid Al-Mansuuri aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kuma cusba hadda inay maxaan ku raahdaa mucaawinoyn samafal ay keenaan Soomaaliland gaar ahaan gurmadka caafimaadka ambalaansyada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan iyo baahida halkan looga qabo inay maxaan ku raahdaa inay dhammaystirayso aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mukhtaar aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa min alqalb wajah alkalima shukr mashfuuca bilimtinaan wa taqdiir ilaa saaxib alayaad albaydaa ahli alkhayr walwafaa alikhwaan النائب الشايمي وأحمد راشد وجميع الإمارات الذي تبرع سيارة الأسعاف أسعادا ودعما ومساعدة إلى إخوانه في مدينة عيلفوين في جمهورية الصوماليلان لقد وصلت مساعدتكم إلى من هو بأمس الحاجة إليها نسأل الله أن يجعل تبرعكم السخي في ميزان حسناتكم ويضاعف الله لكم الاجر والمثوبه وجزاكم الله خيرا جميعا sida ugu faraaday galahaydeen oo ugu u adkayn lahaydeen oo ugu shaqeyn laha mandaqada ballaaran inta leeg idinka idin saaran tahay aad waxaan ugu mahadnaqaynaa cid la idin ka soo shaqeysay awalan nashkur dawlata al imaraat shaqiqa shacban wa hukumatan
وثانيا نشكر نايل الشمسي وأصحابه بإهداء سيارة الإسعاف لأهالي محافظة عيلة فوين في جمهورية سومالي لاند إن تبادل المعونات ومشاريع التنمية تقوي العلاقات الإخوية والسديدة بين جمهورية أرض الصومال وجمهورية دولة الإمارات المتحدة. وشكرا عبدي صلاة جامع تلفزيون كسهن